bahda Soomaaliyeed ayaku baahano baahi weynku qabte boqorkaanku baryaaye kursiga baarlamaan baad ku soo baxlaa boqolaal bulsha oo ku taageersanba ballahaaga iyo barbarkaaga tuuban aniguna baqriyo bisinkaanku qabtay kursiga baarlamaan baad ku soo baxlaa kursiga baarlamaan baad ku soo baxlaa kursiga baarlamaan baad ku soo baxlaa kursiga baarlamaan baad ku soo aniga rekor koraadanahay waxaan aad ugu xumaaday in la dhaho mandarasadan dad baa wax ka qabta la soo doortay laakiin gambarka dumarka waxba noomay qaban intaas aad ugu xumaaday aniga waxaan u taagan yahay gambarka dumarka haduu ilaahay yiraahdo kuurahan soo socdo haddii waxaan rabaa rekorkora meeshan inay gambarka dumarka ay ka qayb qaadato haddaa rabtiin mulka la soo doorto waxaan idiin sheegi rabaa next time markii laisku imaaday mulka hadday ku guulaysato lix lixdan la dhisaayo ma ahee toban qol inaan ka jeexo hadduu ilaahay yiraahdo meesha mandarasadanayto xoogaa siyaasaa laga hadlina waa maqlaay inkastoo siyaasadda annaga iskaga quracano iskaga qadayno laakiin waxaa daliil ah siyaasadda in laga hadlay u muhiim u tahay mandarasayahan aad arkaysaanba dad waana siyaasa baa dhisay hadda dad iska jiifo gurigiisa iska jiifo ma dhisin marka waxaa fiican siyaasadda door weyn oo qiimo leh in laga qaato sifii development lagu gaaro hadduu ilaahay yiraahdo qofka horumar leh oo development leh oo dadkiisii iyo maxaa la dhahaaye communitygiisa hadhow u qabsoomi doono in bal gambar walba loo soo doorto hadduu ilaahay yiraahdo sifaan annagana dadweynihii communityga wax oola qabanno marka reekor koraayo barasho wanaagsan waan idin soo salaamay waxaan idinku imaaday inaan kheyrka idinla qaybsado alxamdulilah kheyrkan waa idinla qaybsannay waa mahadsan tihiin xag siyaasan waan kasoo noqon doonaa waa idin imaan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo laakiin insha allah waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin dhammaan.